so dukaanka hadda ka imaaday adi hadda cunuga markaan geeyay kindergartenka dukaanka soo maray because markaan qoranayay maxaa la lahaa ii sheegeen axadiyaan qoranayay recipe-ga aan rabo inaan weegan aan ku qadino marka waxyaabo yar iga maqnaa especially maanta qadadeeda waa soo gatay barbarooni iyo soo gatay mushrooms shredded cheese Parmesan cheese, yeah, this is shredded cheese, yeah. Cream and creme fraiche, tomatoes, tomato paste, so gatay. Get kan waxaa insha Allah markaan wax kariyo baking. So alaabtana soo gad because alaab badan ma aan rabo inaan soo gado maadaama aan aniga soo qaadayo marka gaariga xaajiga haysto wax badan ma aan rabo inaan soo qaato inta hadda maanta iga maqnad kaliya aan soo qaatay so meeqa saac hadirtaan hadda waxaa waa 4 saac iyo 10 ama 10 iyo 10 so maadaama dukaankan ku soo daahay hadda aan soo galay marka waxaan rabaa in sheegana insha Allah inaan wixii hoola iska qabto ya qadadana aan sii diyaariyay hilibka waa la soo baxay so maanta waxaan cunaynaa ku qadaynaynaa frikadel mit paprika und parmesan served with potatoes yes frikadel waxaa hilib shishid waa inta sidona insha Allah so das waxaan maanta ku qadaynaynaa hadii la brimo fi maraq waaye so yeah marka here's my schedule so ujeedaan my daily cleaning routine so hadda intaan saaka bixin maxaan sameeyay darashada waa furay yep I did that helo shaqeyn la ayaa qalinkan anyway darashada waa furay no yeah I don't have to know sariiraha qolka ciyaalka waa gogolkeyga laakiin ma aan gogolin qolkeyga waxaan rabaa inuu haweysto maxaan kala qabtay musqusha ma aan qabanin dharna ma aan dhaqin dishwasherna ma aan sameynin just waxaan sameeyay qolka ciyaalka baan sameeyay darashadana u sii furo so intaas maanta hadba ii taala hadii la yiraahdo so let's go do this maanta waxaan rabaa inaan hawshan isku dhameeyo waxaan rabaa inaan maalin kasta insha Allah idin soo duubo ma taqaana sheegana routine-keyga yani daily routine-keyga maadaama gurigeyga isdhex yaalay organize badan aan ku sameeyay so I'm trying to keep inaan ma taqaana sheegana wixii ma taqaana ku sii socdo oo ma taqaana uusan hooshi igu fara badan hadda sidii hore igu soo noqon okay so alaabtana kala xareenaya hadda soo gaday
walaalahay sanadkan waxaan ku jiraa sanadkan waa journey aan rabo inaan ila qaybsataan waxaan rabaa gurigeyga inaan organize ka dhigo hadda soo jeeda armaajadeeda waxaan ka saaraa dharkii samarka ahaa qabowaha ahaa dharkii kuleelaha ahaa aan ka saaraya dharkii qabowaha ahaa ayaan soo xareysanaya haddii ilaahay raalli ka noqdo walaalahay haddaa ogtihiin aniga gurigeyga ma weynaa idinkan waxaan u maleynaa inay igala mid tihiin badankiina so dhibaatada jirta waxaa waaye storage-ka alaabta meel lagu xareynayo storage-ka hadaa laga soo fogaado gurigeena maxaa waaye dhibaatada ugu weyn gurigeena ma naqaano sidan aan utilize ugu sameyn lahayn ama taqaanaa sida ugu fiican ugu habboonsan aan mataqaanaa aan u isticmaali lahayn aniga taasaan number 2 ka ahay qolkayga jikadeeda waxaa ku taala qaanad aanan isticmaali jirin oo qashin oo dhan iigu jiray haddana waxaa waaye organize-san ugu sameeyeyba mataqaanaa armaajadaasoo dhan aan ka dhiga bakinka alaabta wax lagu dubo keliya aan geliyey markaan saas sameyn waxaan dareemay ayaantan inaa aad dubadda iigu fiican tahay aan isku fiicannahay sida mataqaanaa keeg oo kale biskadka oo kale waxaasoo kale in ilmaha ayaantaan aad ugu badiyo waayo alaabta dhan hal meel ay igu jirtaa hal meelaan kasoo wasaara hal meelaan wada gelinaya okay sababtan taas u sameyn waay abal ma garanayo okay marka armaajo kaleeta hadda ay tusi doona insha allah bismillahi alkariim hallway ku taala iyadana saasoo kaleeta maanu isticmaaleynin yacni wixii sidii loo isticmaalaya qasab ma inaad isticmaashid laakiin si kale waad isticmaali kartaa haddana waa in tusi doonaa insha allah bismillahi alkariim laakiin waxaan rabaa gurigeyga shay walba inuu armaajo yeesho insha allah armaajadan hadda hallway ku taala shkumaanada loogu talagalay linenka iyo mataqaanaa loogu talagalay aan gashan jiray awalba laakiin walaalahay hal waxaan isdhahayo mataqaanaa ii kala shaqeyn weyday armaajo kaleeto iyadoo kaleeta ahna masqushay ii taallaa so shkumaanada meeshaan aan usoo xareeyay armaajadan awal shaambido bishaambiya iigu jiray laakiin alaabtaasna meel kale aan u helay so shkumaanadeeda meeshaan aan soo dhigtay 10 sano ID-ga maxaan u keeni waayo ma garanayo way guriga utilize maan ku sameynaynin xaqinka hufraha skoobaha alaabtaasoo dhan banaanka ii ooli jirtay maxaad la xataa mataqaanaa waxyaabaha qaarkood YouTube-ka looga baahan yahay sida nalalka oo kaleeto maadaama aan haddeerta ID-gaana waxaa waaye armaajadaana ku soo wada aruuriyey howl badan ii yareysay xafish badan oo iga kala xareysay waayo uga fikri waay I don't know walaalahay waxaan ilaa share like subscribe hada videogan ka heshay insha Allah bismillahi alkariim waa inoo videoga dambeeto السلام عليكم ورحمة الله وبركاته